dafurka heerka maalgashiga qaranka Soomaaliland oo si rasmi ah u soo bandhigtay wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda agaasimayaal guud gudoomiyaal la taliyaal sharci qurbojoog tira badan iyo qaar ka mid ah maalgashadayaasha caalamiga ah ee waddanka ku sugan waxana si rasmi ah ugu horreyntii u daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga oo ka waramay heerkan iyo heerarkii kala duwanaa oo soo maray kadib markii heerku uu dhaqan galay ee madaxweynuhu seexay runtii waxa uu u gudbay haddana faafintii rasmiga ahayd ee xeerka runtii jaranjarooyinkii sharciga ahaa ee xeerku sidaas ayuu u soo dhammaystirmay intaa wixii ka dambeeyey waxa weeyaan sharciga waxa weeyaan si toos ah ayuu u dhaqan galay gudoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliland gudoomiyaha rugta ganacsiga la taliyaa wasiirka ganacsiga oo dhammaantoodba munaasabaddaasi ka hadlay ayaa ka warramay tallaabadan oo ay tilmaameen in ay tahay mid wasaaraddu hore ee u qaaday qarankana guul weyn soo hoynaysa runtii xeerkani muhiimad gaara weyn oo leeyahay qaran ahaan waynu ognahay dal kasta oo curdin ah wuxuu u baahan yahay maalgashi guulihii uu laga gaaray waxaa ka mid ah ururka warshadaha oo kale oo dhib badan ka haysan jirtay cashuur dhaafkooda iyo shaqadooda uu fududeeyey halkan waxay ka muuqataa si waafaqsan xeerkan oo sharaf badan inay hawlahoodu u socdaan waxa farxad ma annaga wasaaraddii qaybta annaga naga ahayd koobka hore oo iminka dee wasaarad nala siman ammaan naga badan baa ilaa 12 waxaan ku arkayay ilaa 12 waaxood ay gaarayaan bay imikoo naga badan yihiin qaar ka mid a maalgashadayaasha caalamiga ah ee ka soo qayb galay daafurka xeerka maalgashiga Soomaaliland ayaa ku bogaadiyey wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda Soomaaliland hanaanka loo soo diyaariyey xeerka maalgashiga oo waqtigan dhammaystiran wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tiirarka qorshaha qaranka ee ku aadan dhinaca maalgashiga qaabka loo sameeyo qorshaha qaranku wuxuu ku salaysan yahay shan tiir tiirka u horeeya waa kobaca dhaqaalaha waxa ku xiga horumarinta arrimaha bulshada oo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada waa meelaha la doonayo hadho in la geliyo maalgashi lagu sameeyo waanu soo wadnaa kulley siyaasaddii iyo sharcigii waxay la odhan jiray tiir balbiiga ay ahaa in dowladda iyo dadku ay waxda yeelan karaan bableshanku maalma maalinta ka dambaysa wuu sii korayaa waxaa loo baahan yahay inuu helo sustainable food cunto ku filan aynaku dalkeenna waxaynu haysanaa Soomaaliland 1,700,000 hektar oo dhul ah oo aynu beeri karno gabagabadii kulankaasi waxaa si rasmi ah u soo xidhay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga cabdilaahi cabdiraxmaan arre oo si qoto dheer uga warramay xeerkan iyo intii uu jiray iyo sidoo kale sida uu soo jiitay maalgashadayaasha caalamiga ah ee dalka imanaya waddan walba wuxuu dhaqaalihiisu xoog leeyahay oo awood leeyahay inta dhaqaale dibadeed u soo galayo inta ay lacag adag waddanka soo galayso ayuu dhaqaaluhu adkaysanayaa oo uu xoog yeelanayaa runtii waxaan idin la wadaagayaa shirkadaha imika wasaaradda u diiwaangashan ee maalgashadayaasha ah ama qaatay diiwaangelintii maalgashiga qaatay waa 302 shirkadood oo registerna 302 shirkadood oo sectoriskaas an imika ka hadlayay oo fara badan yacni ku baahsan oo ma garanaysa wadagalay shirkadaha dadka muwaadiniintii leeyihiin ma sahlana oo imikadan laftarkooga rool fiican bay ciyaarayaan waxay ka noqonayaan tiradaasi 196 shirkadood ayaa ah shirkadaha muwaadiniintu leeyihiin ee localka ah 106 shirkadoodna waxay yihiin shirkadaha dadka ajaanibka leeyihiin